markaan idinku idhaahdo xisbiyadu waxay ku soo baxeen cod qof xilligaa doonayay meeluu iska sharaxo, xisbiyu iska sharaxo, ururuu iska sharaxo, waad ila yaabaysa. Xisbiyada qaranka ee maanta aynu haysanaa kuu doonaha ahaado kuma soo bixin rabitaan shacabku ay xisbiga mabdiciisa ku soo saarayeen ama siyaasaddiisu ay u bogeen ama hoggaanka xisbigaas inay hoggaaminayo ay jeclaayeen. Ma ujeedka xisbigaasi ku soo baxay saddex xisbi ee maantayna haysta waxay ku soo baxeen beel u codaynaysay xildhibaan ay doonaysay ayay ku soo baxeen. Doorashadu marka caynkaa tahayna ma cadda bulshadani inay u codaysay mabda' xisbi. Qof beeshooda ah oo beri hadduu doono xisbigaa ka guuraya oo meel kale gelaya ayay u codaynaya. Markhaati cad waxaa ka ah Faysal Cali Waraabe oo iminka la yidhi xildhibaanadii ii soo baxay waxaa dareersaday Maxamuud Haashe, waayo xildhibaanadu waxay doonayeen meel ay ka soo baxaan laakiin mabda'a xisbiga ucid kumay soo bixin. Xisbiga ucidna kuma soo bixin mabda'ay dadkaasi dadka codeeyey ay siyaasadda xisbiga ucid ku taageereen. Keliya qof waliba ku doonaha ahaado, xisbigu doonaha ahaado, waxa lawa xisbiga maanta jira iyo waxa xildhibaan inoo soo baxay intooda badani ma jiro mid qura oo xisbiga uu ku tartamayay mabdiciisa dartii loogu codeeyey, laakiin ina hebel hebel oo reer hebela ayaa dadkii codka bixiyay u codeynaya. Ucid baanay u codeyn, kulmiyaanay u codeyn, wadani baanay u codeyn, ucid kalaanay u codeyn. Waxay u codeynayeen ina hebel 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 oo degaankayaga ka sharaxan oo reer hebela oo jilbkayagaaban cod ka siina. Maalintu soo baxana meel alla meeshu duur ka cabaya waa sababta ugu weyn ee aan maanta u arka anigu shakhsiyan in ay muhiim tahay in ururo keligood taagan oo mabda'a ururka iyo hogaamiyaha ururka dartii loogu codaynayo. Wax badan oo ishuban oo hore laynoogu hoos geliya baa wallaahi maanta kala caddaanaya. Waa xaqiiqtaas, bal car maanta aynu taa tijaabinno oo aynu helno dad mabda' ku codaynaya. Ilaa haddii kale sidaa Faysal baa berita lacabanay oo dadka way ka dareereen. Maanta aynu u guntanno bal in aynu inaga dhab tahay rabitaanku waxaan qabaa dadka maanta ka carraaci warwareegaya in ururo loo codeeyo in aanay haysanin dad mabda'a ururka la aaminsan ee keliya ay rabaan inay ka faa'iidaystaan dadkii berigii hore beelahooda u codeeyeen ay magaca ururka ama magaca xisbiga ku noqdeen. Maanta ha loo bareero, ha la helo dad mabda'a xisbigaasi xambaarsan yahay iyo hoggaanka xisbiga u codeynaya. Waxaan qabaa markay taasi dhacdo ee xisbigaa loo codeeyo, ee ururnimada laga soo saaro, ee xisbi laga dhigo intii u codaysay berina inay dadkii madaxtooyadu la diyaartahay. Waayo waxay u codeeyeen xisbigaa hebel, laakiin hebel oo ay isku jilib yihiin oo xildhibaan doonayay umay codeyn. Xisbiga iyo ururka halkaa ku hadhaana waxaa caddaanaysa inaanu dad u codeeya haysanin, inaanu meel isku haleeya haysanin, inaanu mabda'u ummad ka iibiya haysanin uu ka faa'iidaysanayo mar walba bulsho u codeynaysay inankooda reer hebel ee xildhibaanadooda doonayay u codeynaysa unbay tiradooda tirsanayeen. Maanta ururka ama xisbiga ama hoggaamiyaha
دون يعنو برشاد غير سومالي لان هو قاميا هاد تابي اودي سعي عدكيس هاللوغو عضيانيو هو قامين تقرر كاو هو قامين ايو حسب النمضة حسب النمضة قدون ايو هاللوغو عضيانيو مبدأ حسب قاسي حبار سي هاي او ربو انو سومالي لان هو قاميا هال كاكل سوني دا كسوا بحضا اي او رو النمضة كسوا قد بيسا اي حسب هبل اللوغو عضيانيو ان هبل او حل دمان دون ايو چلي بكيسو عضيانين waxay cadeynaysaa awoodda siyaasadeed ee xisbiga soo baxa maalinta uu barinayo madaxweynaha ku aragga waxan isku guban iyo waxan isku daboolan iyo waxan meel aan u raacnayn aan garanayn in nin waliba uu ka faa'iideystay codadkii beelaha in aan kooda la soo baxay ayaa meesha ka baxaya xisbiga isuba ururka isuba in dadkii haystaan dadkiisa haystaana maanta uu gelayaa doorashada wuxuuna muujinayaa حدود السياسة هي تاجرة أوليها ككور وريجانا ومد عدل الله شو جيو كفى إذا يستمر كهراء إنه حسب كل نقطة إذا ما دي يهب له اللوجو عدين يجي تشلب إلا لها حسب جاي هبل وحنا قش رحن إن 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 هبل وتبتنا بعد كسيني كفى إذا يستي بالعرب ما تتاج شابن أو والله والدبضن والمرخصن والسياسة فارحم وقبيليسن بين كيف قد بينا أنا بودني سوى صار كروع عضين كرم مبدأ ودريك هيلكا مبدأ كل بيك هيلكا وحن كل عضي مبدأ ونغنيا هو جميعا كهلا ونغنيا وأن سمال لكو آمني ده بدي أنا تبي بريت أنا عط كيجا مدحتو يدو وأوديار عط كيجا مدحتو يدو وأوديار بريت أنا مركان ما أنت أورنا ماذا كسوى صاروا وجيت كقان markaan kasoo saaro ururka mabdii iyo hoggaamiyaha ururka aan ku qancno birriin codka madaxtooyada waa kuwa wakiilka go'aan laakiin waxaan isuwan ee wali la rabo iyo isuwan in dadka loo hoos geliyo inay meesha ka baxaan baad danteen ugu jirtaa bal maanta taa tijaabiyay la tijaabiyay hana ka warwareegina way salaamayaa.